بسم الله الرحمن الرحيم أنا قم قاعد وياي فرحان عبد محمد وحن ما أنت هلك أنت بعروحين رقابنا إذا كسيه وحن وقابنا كوميونيتي كمان برشيد أكو دكان مقاعد بيرمنغهام تركان إنجليز كا رنتي رفهانتي أديجي كل دوين أيان وقابنا برشيد أكو دكان مقاعد بيرمنغهام وأيقاه رئيسا إن أنا عاون نتاد كهاملاس كا إبلغريها waxaan u diyaarinaa guriyo ay galaan oo waliba emergency ah dadka shaqada ka dhamaatay dadkii COVID-19 ku sameeyay dadka kale ee bilaash shaqada ah iyagu iska baaga muddada ah waxaan u diyaarinaa guriyo degdeg ah oo marka ay noo yimaadaanba aqal diyaarsan ayaan u siinaa oo temporary accommodation la yiraahdo inta waxa ka dambeeyay qofku isaga raadsaday guri permanent ah adigeeda kale aanu ka caawinaa waxa kamid ah shaqo raadinta een xaq caafimaadka iyo GP-ga inaannu u martay in ka caawinaan u diwaan gelino waxyaabaha kale ee qofku u baahan yahay sida codsiyada ama application-ada ku saabsan dhinaca sharciyada iyo aqoonsigiisa ID card-ka iyagana ka caawinaa adeegyada kale ee mugso kordhinay ee ugu muhiimsan waxa kamid ah inaan dadkii cunto diyaar ah u sameeyney oo cunto iyagu ay karsadaan oo qeydin iyo mid bisil oo jumcayaasha lagu caawiyo dadka homeless-ka sida aad arkaysaan aanu u diyaarinay waxa kale oo nala shaqeeyay oo naga caawiyay ururka Dream Chaser oo isagana rabaa inaan halkan uga mahadceliyo runtii xagga dhinaca food bank-ka ama dhinaca nafaqeynta dadka naga caawiyay marka bulshada Birmingham ku dhaqan waxaanu la socodsiinaa in aan jimca kasta ama garanaysa loo diyaariyo cunto maalinta marka qofkii ka soo qayb gali kara ama qofkii quraacda ama qadada ama cashada ay nooc maalinta ay u goyso inuu noo yimaado nala soo xiriiro insha allahu tacaala markaas oo maalintii halkan ka qayb gali karo si wixii kale u baahan guriyeyn iyo ma garanaysaa in laga caawiyana oo nala soo xiriiro xafiiska yimaado aad baa maasantii asalaamu calaykum